tahay sharcigan in la keeno golaha dabcan waa sharci muhiimadiisa leh la aaminsan yahay bulshada soomaaliyeed inay u baahan tahay si gaar ah baaxadda waxbarashada soomaaliya dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah burburka ku dhacay meelaha ugu weyn uu ka dhacay waxaa ka mid ah waxbarashada dabcan dee waddanna waa la garan karaa haddii ay dhibaato soo gaarto waxbarashadiisa iyo tacliintiisa wuxuu noqonayaa mid dhibaato adag ay ku dhacday marka waxaan rajaynaynaa in sharcigan wax badan ka tari doono nidaamka waxbarashada sare ee dalka taasoo hadda sida ay ku socoto aan lagu wada ganacsanayn marka wasaaraddu ay ku mahadsan tahay sidoo kale guddigana way ku mahadsan yihiin aada baa loogu soo shaqeeyey sida ka muuqata dabcan talooyin soo jeedin unbaan gelin doonaa laakiin aada bay ugu soo shaqeeyeen way ku mahadsan yihiin haddaan gudagalo waxaan rabaa qodobka sagaalaad cutubka labaad qodobka si sagaalaad farqada saddexaad oo sheegaysa xarunta dhexe ee guddiga waa inay noqotaa caasimada dalka waxa uuna xafiisyo ka samaysan karaa hadba goobta ama goobaha uu arko inay ku haboon tahay marka taas ka samaysan karaa keliya inaan la dhihin maadaama guddiga uu ka shaqeynayo waxbarashadii sare ee dalka in lagu bedelaa waa inuu ka samaystaa xarumaha dowlad goboleed inuu xafiisyo ka samaysto ugu yaraan dowlad goboleed kasta xal baranji inuu ka samaysto taas baan soo jeedinayaa sidoo kale qodobka tobnaad markii la joogo isna iyadana waxaa guddiga wuxuu dhigayaa guddiga waxa uu siyaasad ahaan hoostagayaa wasiirka ku howlan maaraynta iyo maamulka howlaha tacliinta sare marka ani arrintaas maadaama guddiga uu ka shaqeynayo tacliin iyo waxbarasho sare ay tahay in keliya meeshaan lagu sheegay wasiirka ay wasiirka ku howlan maaraynta keliya inaan la dhihin laakiin lagu caddeeyo wasaaraddu hoostagaya inay tahay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare lagu caddeeyo meeshan sida ka muuqata waxay u muuqataa in xataa meelo kale loo shaqadaas ay hoostagi karto marka in la caddeeyo siiqadaas in la toosiyo taasaan guddiga ka codsanaya qodobka kow iyo tobnaad farqadiisa koowaad waa sax tan la soo jeediyey oo ah xubnaha 15-ka ah dabcan haddii la badiyna dadku ma wada deeqayaan haddii la yareeyana dadku kuma wada yaraan doonaan waxaan isleeyahay maadaama guddiyo badan la sameeyey waxaa 9 xubnood haddii lagu soo koobo taladaas oo ila haboon tahay aniga aragtiday taas baan ku darayaa waa sax inkastoo soomaalidu ay tahay qodobka 12-aad oo shuruudaha hubannimada guddiga dabcan iyadana muhiim bay tahay qof soomaali inuu yahay dabcan muslim haddii lagu darana waa kasii fiican waddanka wax imaan doona iyo waxyaaba sii socda lama oge de maantii berili lama isticmaali doona qarniyaa la isticmaali doonaa in lagu dara dhib ma laha qodobka 12-aad farqadiisa koowaad xarafka ta oo la sheegay in hubinnimada shuruudaha ay ka mid tahay inuu haysto oo PhD waxaan isleeyay arrintaas inkastoo ay wanaagsan tahay haddana in fursad loo siiyo dadka masterka haysta laakiin khibradda lagu daro oo 10 sano khibradda lagu daro aan la dhihin keliya PhD dabcan taas waxay soo koobaysaa dadka meeshaas soo geli karo marka qofkii master haysta ugu yaraan khibrad 10 sano oo waxbarashada iyo maamulkeeda haysta in lagu soo daro taasan soo jeedinayaa qodobkan markaad tagtid qodobka 19-aad shaqada iyo awoodaha guddiga aada bay u tiri badan yihiin laakiin waxaad la socotiin mudanayaal waddankan fursadaha shaqo ee ka jira suuqa iyo ardada ka soo baxda jaamacadaha waa wax aada u kala bedela ugu yaraan sanadkii waxaa soo baxda 20,000 ka badan shaqada dowladda iyo waddanka maanta awoodana aada bay u kooban tahay marka guddigan shaqadiisa isla meesha la leeyahay xarafka farqadiisa koowaad xarafka sha uu leeyahay guddiga wuxuu fududeynayaa hay-adaha tacliinta sare hirgelinta barnaamijyada tacliimeed ee daboolaya baahida ka jirta suuqa iyo sare u qaadidda barashada culuumaha aasaasiga markaani arrintaa waxaan adkeyn lahaa meeshaas guddigan inaanan keliya jaamacad la noqon macdiyo sanad iyo 2 sano dadka ay ka soo baxeen shaqo ay heli karaan dadku waxay u baahan yihiin shaqo waa laakiin haddii 100,000 oo arday maanta ay jaamacada ay ka soo baxeen shaqola'aana yihiin waxay dhibaato ku yihiin amniga waddanka waxay halis ku yihiin inay tahriib iyo badda ay ku dhammaadaan
markaan wasaaradda waxaan u soo jeedin lahaa waliba aan ku adkeyn lahaa in laga fikiro dadka farsamo ay ku shaqeystaan in la baro markay dugsiga sare ay ka soo baxaan waayo taasaa ugu muhiimsan inuu 4 sano mise 6 sano jaamacad soo dhameysto kadibna suuqa uu soo fariisto u dhaha shaqo intee laga helaa maanta dawladdeena awooddeedu waan ognahay shaqaalaha rasmiga dawladdu maanta waa 10 kun ma gaaraan sanad walbana waxa soo baxda 20 kun ka badan waaba 6 kun 5 kun hadda intaa oo rasmiga ah taas waxay ku tusinaysaa dhibaatada iyo shaqo yaraanta marka waxaan keenaya guddiga shaqooyinkiisa ugu waaweyn uu qabanayo inay ka mid noqoto in iskuullo farsamo mise macaahid farsamada lagu barto ay dadku ka shaqaysan karaan sanad iyo 2 sano kadib kaas in la sameeyo isla sidoo kale qodobka markii la joogo 23-aad oo ka hadlaya aasaasida jaamacadaha faraqada 3-aad guddiga waxa uu isagoo la tashanaya saamileyda bulshada u soo jeedin karaa wasiirka marka saamileyda waxaa kaga haboonaan isleeyahay baxda waxbarashada in la dhaho waxa laga shaqeynaya waxbarasho waaye ta ereygii saamileyda siyaasadeed inta lasoo raray inta aan lasoo gelinne bal baaxda waxbarashada iyadoo lala tashanayo in laga dhigo lagu bedelo taas guddiga waxaan ka codsanayaa arintaas inay ku bedelaan saamileydaas macdo saamiley noocay noqon karaan saamileyda dhaqaalaha miya kuwii siyaasadda miya kuwa waaye marka baaxda waxbarashada baan soo jeedin lahaa taas iyadana ugu dambeyn waxaan rabaa qodobka 35-aad oo jaamacadaha dowlad goboleedada iyadana wuxuu leeyahay dowladda federaalka tala soo jeedinta guddiga wuxuu leeyahay tala bixinta guddiga tacliinta sare kadib dowladda federaalka waxa uu jaamacad ama hay-ad kale oo tacliin sare ka furi karaa dhammaan dhulka jamhuuriyadda hadba goobta uu u arko inay muhiim tahay waxaa isleeyahay maadaama waddanku federaal yahay guddiga inuu iska tago meel uun jaamacad mise macad isaga dhisa suurtagalnimadeeda waa iska adag tahay meeshaas in lagu soo daro isagoo kala tashanaya dowlad goboleedka markaas ku haboon loo arkay in macadka mise jaamacaddaas laga dhisay in laga telageliyo suurtagal maaha inaan isaga qoranana caqli maaha maanta iyadoo guddiga intuu iska baxay in dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedada degmo ka mid a intuu tago wax iska dhista maaha marka waxaan usoo jeedin lahaa guddiga inay ugu yaraan lagala tasho dowlad goboleedada jaamacadda laga furaayo mise macadka laga dhisaayo taasna in lagu daro qodobka 36-aad kaasaa ugu dambeeyey waxaan isleeyahay aqoonsiga jaamacadaha shisheeye in shuruud looga dhigo ugu yaraan maadaama jaamacadaha shisheeye la sheegay meel walba ay ka imaan karaan in waxyaaba ay dadku baraan ay noqoto wax shareecada islaamka iyo isla sharcigaanba ka hor imaanaynin taasna iyadana koli kuma jirta taasna waan soo jeedin lahaa marka dabcan waxaan u arkayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay waddankan waxbarashadiisuna wax badan ka tari doono haddii ay sida uu hadda u qoran yahay si qurux badan baa loogu soo shaqeeyay waan u mahadcelinaya dadka ka soo shaqeeyay laakiin waxaa haboon wasaaradda iyo guddiga la dhisi doonay intaba inaan ka fikirno dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadahaas mustaqbalkooda waxaan aada u adkeyn lahaa inaan ka fikirno dadkan siday shaqo u loyn lahaan dugsiyada farsamada iyo macaahidda farsamada waxay wax badan ka tari doonaan inay suuqa shaqo leeyahdo tan guddiga arrin baa jirta maalin walba sharciyada aan samayna guddiyaha ka unkuma mise ka abuurno aada bay u tiri bateen aniga arrinta guddiyadaas guddiyadan madax bannaan mise hay-adaha madax bannaan halkan laga dhisay waxay aada u noqdeen meel uu iska leeyahay qofka guddoomiya markaas looga dhigay keligii uu ku takrifalaayo familkiisuu ka shaqaalaysiisanayo wuxuu doono ka samayn karo ani waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh in hay-adaha madax bannaan iyo guddiyada aan halkan ka baasmarinay lala xisaabtumo la dabagalo shaqadooda sababtoo wasaaraduhu wasiiradu way isbedbedelaan ugu yaraanta shaqaaluhu dad isku dhafa baa joogi kara laakiin hay-adaha madax bannaan iyo guddiyada aan samayno qofka guddoomiyaha markaas looga dhigay waxay noqonaysaa kambani uu isaga leeyahay arrintaas inaan ku baraarugno aan dabagalno waxyaabaha la samaynay lala xisaabtamo keli aan looga harin inaan meeshaan gacanta ugu taag aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullah